Akademiyadda nabadda iyo horumarka Soomaaliland ayaa tartan suugaaneed iyo waliba ciyaar dhaqameed maanta ka dhaafurtay magaalada madaxda gobolka Sanaaga Ceer Gaabo. Tartankan oo ka koobnaan doona qaybaha suugaanta iyo ciyaar dhaqameed ayaa waxa sidoo kale sidaasi la mid ah lagu qaban doonaa gobolada Soomaaliland, kaasi oo aakhirkiisana lagu kala saari doono tartamayaasha magaalada caasimadda ee Hargeysa. Tartan suugaaneedkan oo ka bilowday hotel Gubaad ee magaalada Ceer Gaabo ayaa waxa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ka socda Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Soomaaliland, isuduwaa dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo waliba dalxiiska, kooxaha ciyaara dhaqameedka halkaasi ku tartamaya iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka sharaxay qaabka tartankan u dhici doono iyo inta uu ka kooban yahay Abwaan Hore Walanwar oo ka mid a mas-uuliyiinta akademiyaddaasi ka socda. Tartamayaasha ka soo qayb galay munaasabadan ayaa halkaasii ku soo bandhigay hibooyinka suugaanta iyo waliba ciyaaraha dhaqameedka kala duwan. Haddan guurti loowada hanoon gaadhka laga hayni washri ku gooyaha ka jirin gulmahalane waa lagu gamaayo amnigu warra gogoshii sifaha dowladnimo samir ku nuro qof kastana xilba saaran iyo sugida maydi saada sharoob kaba beryo sagal ku muuqdayo sifaheeda jiiftada sahankeeda wuxuu yahay waxaa saaka jooga iyo waxaa soo socdee iman siday noqon adduunyadu saatirka ku caalima wuxuu yidhi dugaag baan nacnay oo dig naga siiyey wixii dacsna soo gaaday iyo boolkii igu duulay duurkan ku jiray maalmihii diiftu igu haysatay acaan la eebaaday iyo meeshii dirir joogay diihaalkiina filaha gaaray ee diibta lagu laayay dar ilaahay waxaanaan ka darin nolosha daanyeerka maantana darkan jooga. عبد الرحمن احمد اليسر مقاله عير قابو.